TV-ga caalamiga ee badda cas ayaa maanta wareysi la yeeshay xildhibaan Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka Gabadhay. Xildhibaanka ayaa ka hadlay xaalado badan oo ku saabsan musuqmaasuq uu ku kacay maayarka Gabadhay. Waa sida uu hadalka u dhigay: waxa ayaan daraa ah guryahan oo uu madaxweynihii hore ee xilka lagala wareegay uu xadhiga ka jaray oo weli alaabta loo haysto lacagtii deynta ahayd ee lagu dhisay, weli alaabta dadkii guryaha lahaa, dadkii ku haystay marka hore meheradaha sandaqadaha ee dowladda hoose u dhistay ee miisaanada ugu darnay, waxa loo haystaa furayaashoodii deyntii lagu lahaa xaqlihii dhisay ayaa wuxuu haystaa deyntii lagu lahaa. Ilaa inta deynta la bixinayana waxay reenayaan dadkii lahaana aad bay ugu baahan yihiin, bulshada reer Gabadhay aad bay ugu baahan tahay. Marmarka simika ilaalka ilaa saldhiga marayaa dhinaca maraya xaqlihii dhisay shirkadii dhistay ee marmarka lahayd 16,000 oo doolar bay leedahay wilaalaanka. Magaaladu deen bay wadaasan tahay, meel aan qof kasta oo reer Gabadhay oo dhaqdhaqaaq yaraya oo aan deyn lahayn ma jirto. Maanta dakhliga ugu faraha badan ee maanta la soo galana waa abid intii jirtay dakhliga ugu faraha badnaa. Lacagtaas mee allaale meel ay marayso ma garanayno. Muxuu ahaa shaqaalihii mushaharkoodii mushaharkii bay leeyihiin, guryahaasu saasay waxay yaran yihiin. Wax allaale wax la qabtay ilaa 17 ilaa aydiinoo ku jirno bisha todobaada. Wax allaaliyo wax la qabtay, wax allaaliyo horumar oo gobolka laga sameeyey midna ma jirto. Taa wax dheer in imika aanu barnay dalxiis oo kubad diyaarada u dhinaca u raacayno oo maayo kubad diyaarada dhinaca u raacayo isagoo kubad dakhligii faraha badnaa ee dowladdii halka ku xariistaa uu ku sabashlaynayo isagoo shaqaalihii dhulka xaadayna ay leeyihiin mushaharkoodii. Waxaan leedahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waxaa leenahay waxa gabay wasaaradda arrimaha gudaha hawsheedii gabtay iyada ayay dabagalka ahayd, iyada ayay ahayd inay daba socoto. War bulshada Gabadhay waxay u baahan tahay horumar, uma baahna in loo abtiriyo, uma baahna wax kale. Waxay u baahan tahay horumarkeeda in loo fuliyo, dakhligeeda iyo cashuurteeda way bixiyaan. Dadku waa cashuur bixiyaal, maadaama cashuur bixiyaal yihiin waxa weeye in cashuurtoodii dib loogu soo celiyo oo ay ku helaan caafimaadkoodii oo xashiishka laga guro oo baahidooda aasaasiga loogu qabto. Haddii lagu naastuujinayo shaqsi oo kolba leeyahay dhinac diyaarad iyo fulay u raaco markasta uu baxayo $40,000 $50,000 buu baxayaa, war maxaana looga soo qabtaa markuu dhoofo? Maxaa gobolka ugu soo hoyda? Faa'iidada gobolka ugu soo hoyta maxay tahay? Waa in la ogaano faa'iidada gobolka ugu soo hoyta. Maxaanu ku bedelanaynaa safarka uu baxayo kolosfiil uu jeego iminkana wuxuu baxayaa Ingiriiska? Waayahay maxaa nooga soo hoynaya? Maxaa gobolka uga soo hoynaya? Madaxweynaha leeyahay madaxweyne horta odhadki meel allaali meel uu ku dambeeyey ma hayno. Odhadku ma wixiisi yaraa muuqaatay ee la sheegi jiray? Ma sidii xukuumaddii hore ayuu rabiid noqday? Ma xagga xukuumadda dhexe ayaa laga hakiyey? Ma garanayno. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne dalkana waa kaadi soo agantay, gobolkana waa gobolka codka baaxadda leh ballaaran lagaa siiyey. Gobolka inaad u hiiliso ayaa muhiim ah oo aad ugu hiiliso wax allaaliyo wixii xaq darreeya ku socda. Waxaan leenahay odhadku hadduu uu noqdo fadhiid, odhadku hadduu uu shaqadiisa qabsan waayo, anigu waxaan u lahaa dee madaxweynaha qadirsan fiicanba inaad qaadirso ayaa wanaagsan. Waay haddii odhadkii uu shaqadiisii uu gabay oo uu qabsan waayey oo ma gacma iskaaray muxuu ahaa madaxweyne wax allaali wixii boorkaa ku qornaa waxa sharcigaa sareynaya. Waxaan leenahay sharcigu ha sareeyo, sharcigu ha sareeyo, musuqmaasuqa ha la dagaalamo. Haddii aan maanta musuqmaasuqa la dagaalamin dee waxa weeyaan nin kastaaba halku soo gaaru taabanaya. Taaba ummadda dal maaha. waxaan leenahay madaxweyne u hiilo gobolkaaga musuqmaasuq la dagaalan, musuqmaasuq la dagaalan.
sikastaba ha ahaatee maaha markii koowaad ee lagu eedeeyo musuqmaasuq maayirka gabeel waxaana marar badan oo hore lagu eedeeyo musuqmaasuq inuu ku kacay maayaramiin waxaana soo galay dhawaan anti dhowr ka guuday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland balse haba yaraatee ma jirto wax nasiijo oo ka soo baxay baaris anti dhowrka waxaana dadku ka dhur sugayaan halka uu ku dambeeyay anti dhowrkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa bade telefishanka badacas gudaha magaalada gabeel.